الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونحن بليين يا شركان ما توفر مي حسب قوعد هذه أدبان وهم بليين يا وحكرون حلكان كالسلام يا دمامبا ماذا حدا حسبقا وقور ايو قدوم يا حسبقا فيصل علي حسين فيصل علي ورابه يو دمامبا هقانكا سريع حسبقا وعيد مرتي شرفكا حسبية ذا قرنكا يا مسؤولين تا حكومة كسعوتا لما انتم با وحدكم سلام يا سلام اسلامكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت هذا بديت كل الصومالي الان وحا دويناها انو كدادعنا ما انو وشيقنا ان ديمقراطية تامية كجرتو ودورشوي بدن اينو قلناي دورشوي انكاس وحا ليسوي ديني وحا رانا انت اصو دورشان قلنا محال انو اعتراف الله محال الدوينو اينو قرب الله سوماليا ما دام اينو ديمقراطينا هاي دورشوي انكينو اي كدا عان سنة بدا waxa adabaani di sheegaya doorasho aynu qabanno oo aan khilaaf ka iman ba jirto doorasho aynu qabanno oo muddo koodhin lagu darin ba jirto doorasho aynu qabanno oo aan caalamku la soo dhex gelin oo in dhex dhaxaadin ba jiro marka taas dimuqraadiyad maaha dimuqraadiyad waxa weeyaan marka qofka la doorta ama madaxweynaha noqdo ama cidoona noqdo waqtigiisu markuu dhamaado inuu doorashadii soo dhigo ilaa duweyni wayn arkayaan waxa inaanu qabnaa inaan caalamka kaloo dhan ka madax badannahay doorasho walba madaxweynuhu waa inuu dhowr sano ku darsadaa dadaas dimuqraadiyad maaha waa in waddanku qabsadaa waxaanu leenahay oonu anagu leenahay haddii ay baarlamaan haddii ay tahay guurti haddii ay tahay ta madaxweynahaba war waddankeennu wuxuu ku hagaagayaa adduweynuhu inagu ictiraafayaa aynu ku helna aqoonsi caama in aynu distoor baynu samaysanay distoorkaynu samaysanay inuu qof walba siduu doono uu dhigto uu yidhaahdo sidaabaa saxa iyo sidaabaa saxa dadeer ma halkaas distoor distoorku waa inuu shaqeeyaa sharciyaddu waa inay saraysaa oy wax walba ka saraysaa waxaa la ysku qaqabsanayaa iminka baarlamaanka maxaa la ysku qabsanaya laba kooxood baa la kala yahay dee distoor baa yaala oo sharci baa yaala dee sharciga in lagu kala baxa weeyaan xisbiyaduna ayna faragelin xukuumadduna ayna faragelin oo sharcigana uu shaqeeyaa iminka bisha shanaad guurtida shan iyo labaatan sanay fadhiday shan iyo labaatankaa sanay fadhiday maanta la leeyahay hal la qabto wax hadal hayaa ma jiro oo oranaya bal guurtidan aynu sideenu ku qabanaa sharcigee lagu qabanayaa u soo dooranaya cid isweydiinaysaa ma jirto waxaa la leeyahay ururo ha la furo ururadu dee waa la furo waa sharci laakiin siday u kala horeeyaan hadday guurtii tahay iyo hadday madaxweyne tahay aa lagu dhaqmo oo ha la sameeyo oo waddanka foodada ha laga daayo hadduu sharcigu nin walba siduu doonay u dhigto dee cid walba sida fooday noqonaysa iminka waxaynu ognahay itoobiya waxaa ka taagan digreyga iyo xukuumadda abeey waxay isku qabteen doorashada waqtigeedii qabo marka doorashada waqtigeedii qabeen dee doorasho qabsadeen ta dhibta maanta ay ku dhinteen malaayiinka itoobiyaankii dee waa doorasho waqtigeeda la qabto marka anagu uma aragno ururo la furiya waxaan u aragnaa muddo kordhis ayaan u aragnaa taasina wax shaqaynaya maaha maanta waxaa lagu jigaa laba kun iyo laba iyo labaatan haddii sharciyaddayna aynu dhowri weyno oo weliba waxay mas-uuliyaddu ka saaran tahay sharciyadda madaxweyneheena qaranka mudane muuse biixi cabdi inuu doorashada qabto xisbiyada iyo bulsho weynta somalilan way ku qasban tahay
urrada waqtigooda in la furo laakiin salaad way kala wada salaad faral ah iyo salaad sunna deeta madaxtooyadu waa faral in la qabto ururaduna waa sunne markaadoo salaad lagugu leeyahay faral hadee sunnatu ka dhimaysid marka waa in la qabtaa waddanku wuxuu ku badbaadayaa in doorashada la qabto ta ururadana la qabto guurtidana waxaan leenahay sharci dejinta iska qabsanine xeerkii bishan bilood baa waadhay guurtida lagu soo dooranayo sameeya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh uu mahadsan yahay boqor axmed annagoo ixtiraamayna oo u hayna karaamo iyo sharaf iyo qadarin madax dhaqameed